aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan u sameyno maanta xafladda qiimaha iyo qaadaha badan aan ku soo dhaweyno madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud. Waxaan u malaynayaa baasha kuma maanta ee gaaraysa way soo baxday odayaasheeda iyo caaqibinteedii waxgaradkeedii iyo jaaliyii jubbaland dhammaan way isu yimaadeen. waxay taageerayaan dowladda cusub ee ku guuleystay xasan sheekh maxamuud. waxaan aaminsannahay codsi keliya maaha, xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay inaan helno maanta ra-iisul wasaaraha annaga meesha ku male. soo xaqu ma lihi? soo annaga ma lihi? anu waxaan ka hadlahayaa dowladda Soomaaliya oo ku guuleystay madaxweyne xasan sheekh maxamuud. waxaan halkan dhambaal uga dareynaa magaalada Garis hambal yaanu leenahay, haddaan nahay odayaasha kuumade meel kastoo ay joogaan, baama hadday Itoobiya joogaan ama Soomaaliya joogaan ama Garis joogaan, arrinta aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. waxaan ku faraxsannahay oo kale guddidii la shaqaysay ee heer doorasho ahayd iyo tii dambe oo mataqaanaa xildhibaanada dhaarinaysay oo dhaban cad ku jiro. iyagana waan u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaarihii jugdiga badan geliyey ee intaan ogaan rafaad iyo dhibaato iyo caqabad la kulmay oo ka dhex baxay Soomaaliyana maanta isu keenay. isagana waa u mahadcelinaynaa. haddaan nahay odayaasha absame meel kasta oon joognaaba hambalyaanu leenahay xasan sheekh maxamuud ha guulaysto maamulkii dhibaatada sameeyey. waxaan u baahannahay in isaga aan aad loo sii raad qaadin. dhibaato way dhacdaa laakiin in laga gudbaa fiican. dhibaato badan bay sameeyeen oon ognahay, oo Soomaaliya qofkii ilmaha yar ee sabigu wax uu garanhayo aad u yaabanaa. argagixii Soomaaliya Ilaahay waana dhaafiyey. habeenkii ay tageen baa marawaxadan shidana noogu dambeysa dhulku waaba qaboobay. marka intaa hambal yaanu leenahay, waxa weeye waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha. waxaan codsanaynaa haddaan kuumada nahay oon aaminsannahay inaan Soomaaliya naqaano waxay ka samaysan yihiin Soomaaliya. qabiil kasta annaga waxaan leenahay xuduud baan la leenahay, waan kala naqaanaa sida loola dhaqmo. qolo walba waan naqaanaa. qolo aanan Soomaali xuduud la lahayn ma jiro. qolo inta dhex degan mooye waan u ognahay. waan ka naqaanaa Soomaali dadka, waan ka naqaanaa haddaan nahay kuumade. waxa weeye waxaan codsanaynaa in nala siiyo ra-iisul wasaaraha annagoo aaminsan halgankanagu aad u badnaa Soomaaliya, in nala siiyo ra-iisul wasaaraha. yaan codsanaynaa madaxweyne annagoo weliga na qabanin, laakiin aan aaminsannahay in Soomaaliya ay nabad waarta ay gaadhi lahayd haddii ra-iisul wasaaraha nala siiyo. waxaan halkan iskugu nimid annagoo ah odayaasha beesha kuumada ee Garis. waxaan halkan iskugu nimid inaan u hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud doorashadii loo doortay inuu hoggaamiyo ummadda Soomaaliya 40 sano ee horteenna. marka waxaan leenahay madaxweyne hambalyo. waxaan rabaa halkan inaan ka salaamno oon hambalyo u dirno ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo sida runta ee juhdi iyo dadaal iyo karti iyo raganimo iyo daacadnimo muujiyey oo cariiri ummadda ay gashay iyo dhibaatada ay ku sigatay ilaahay falligii ka soo saaray inay Soomaaliya halkaas soo gaadh. waxaan kaloo u mahadcelinaynaa guddiga doorashada heer maamul goboleed iyo heer federaal oo ayagana dadaal badan sameeyey, ayagana u mahadcelinaynaa. waxaan kaloo u mahadcelinaynaa kooxii mucaaradka ahaa ayagana inay Soomaaliya lugaheeda isku taagto ay hagaagto oo khaladka iyo hagardaamadii ku dhex jiray inay ka baxdo dadaal badan ku sameyna waan u mahadcelinaynaa. sidaa ogtihiin madaxweynaha hal baan kula dardaarmaynaa. annaga dad Soomaali oo fara badan oo qaxooti ah ilaa 20-30 sano dhex degan, dadkaas qaxooti ma ahaan karaane inuu ka shaqeeyo siday ayagoo nabad ah oo dalkoodana nabad iyo dhulkooda ugu noqon lahaa inuu ka shaqeeyo waa ka rabnaa. waxaan kaloon rabnaa beesha kuumada haddaanay meeshan iskugu nimid, Soomaali markay Soomaali hiil u baahan tahay annaga nagalama marno haddaan kuumadanay meel kasta aan joogno. laakiin markay masab u baahan tahay Soomaalidu alxamdulillah inay gadaan la mariso oo aan nala baahnayn. waxaan kaloon rabaa inaan sheego beesha Daarood
laga soo bilaabo Cabdirashiid Cali Sharmaake, Cabdirsaaq Haaji Xuseen, Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ilaa farmaajiga u dambeeyay. Inta annaga waa la shaqeynayna, garab taagnay Soomaalina, waa garab taagnay ilaa xorriyadii, ilaa halgamayaashii hore Soomaali qayb baan ka ahayn. Marka meeshan waxaan rabaa inaan cos uga dirno beesha daarood annagaan ka dhalan, maadaama inta annagaan daarood soo garab taagnay inay maanta annaga noo banneeyaan oo inagu qadariyaan inagu xushmeeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaan qaadan. Beesha kuumaga annagoo u hadlayna waxaan u hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waan u hambalyeynaynaa, waxaana kale u hambalyeynaynaa nimankii dowlad goboleedyada ahaa iyo guddigii ka shaqeeyay arrimahan ee intaas waa abaabul hayay. waxaan mahadnaqaa ku dareenaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo arrintan u dhabar adeeyay, wax badan soo daadiyay. waad ku mahadsantihiin inay Soomaalidu inay waxaan noqoto un baad rabteen, anaguna inay Soomaalidu waxaan noqoto un baad danno, qofkii Soomaaliya asaasaa dano. intaa ka bacdi madaxweynuhu xil baa loo dhiibay, xilkaas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu daacad dalkiisa iyo dadkiisa u noqdo waa ku waaninaynaa. waxaan kaloo leenahay haddaana beesha kuumada beesha daarood markaan nahay oo wax qabsanay, harti waxbuu helay, laba koor hartibaa helay, laba ra-iisul wasaare, hadda maraaxaan baa helay madaxweynaha. annagoo kuumadaa waa qatannahay, annagaa maanta mudnaan u leh, run ahaanti markii la gaaro annagaa mudnaan u leh. madaxweynaha waxaan ku leenahay ra-iisul wasaaraha annagaa iska leh, daarood ra-iisul wasaare leeyahay, ra-iisul wasaaraha daarood annagaa leh maanta. annaga yaale waa ka qatannahay dowladda, inaad dowladdii aan ka qatanaanana xaq ma aha. Soomaali markaa wax qaybsanaysa balbal baa loo qaybsadaa, beesha daarood waa cid aan aray aad baa loo badan yahay. waxa ugu badanna waa Absame. Absame weligii kursi ma helin, kuumada weligii kursi ma helin. marka kursiga maanta kuumada la madaxweynow, waxaan kugu dhiirinaa kaa codsanaynaa ra-iisul wasaaraha inaan annaga aan maanta lehna xaq u lehna. taas waa codsi, maadaama aad madaxweyne tahay oo dadka aad u xasuurayso. magacaygu waa Uwaas Cabdiraxmaan Uwaas Khaliif. waxaan maanta meeshan u fadhiisannay in aan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn intaba aan iskugu darro madaxweynaha cusub ee ay doorteen labadii aqal ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweyne mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, waan ku hambalyeynaynaa. mar labaad waan kuu ducaynaynaa xilkaa Ilaahay kuu dhiibay ee addoommada Soomaaliyeed intaad ka doonatay ay ku siiyeen, Allaha kugu xiltiro. waxaan intaa ku dari oo aan hambalyada raacini ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii inta fiicnayda la shaqaynaysa. labadii gole ee siid iyo fiid ahaayeen ee guddigii doorashada ahaayeen wuxuu dabinno badan iyo cagajugleyn badan iyo hagardaamo badan lagu sameynayay u soo dhabar adayga ee soo gaadhsiiyey in guddoonkii la doorto lagu xijisiiyo madaxweynihii, kuwaana waan u hambalyeynayna ayaga iyo ra-iisul wasaarahoodaba. sidoo kale waxaan u hambalyeynayna oo aan leenahay Soomaaliya waxay ka badbaadiyeen god dheer oo ay ku dhici lahayd oo ay dib uga soo baxdeen labada maamul goboleed ee ay madaxda ka ahaayeen mudane Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale mudane Siciid Cabdullaahi Deni. labada maamul goboleed mar walba waa u ducaynaynaa iyo madaxdooda waxaan leenahay hambalyo, aragti dheer iyo dadnimo dheer iyo geesinimo dheer ayay muujiyeen. waxaan u mahadnaqi oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqi
dowladaha dariska qaar ka mid ah sida dowladda Kenya, Djibouti, kuwa naagar daameeyayna waan garanayna, kuwa noo hiiliyay ay wax nala qabtayna waan garanayna, kuwa noo hiiliyay hambalyaanu leen, kuwa kalena waxaan leenahay xilliginaad sugaysa. Intaana halkaasaan kaga gudbi. Mid codsiya madaxweyne waxaan ahay isim isimada Soomaaliyeed ka mid ah reer Jubbaland. Meeshan aan joogana waa waddankaygii weeyo. Waxaan leeyahay maanta waxaan mudannahay oon xaq u leenahay oo aan weliba ku habboonnahay in aad wasiirka koowaad annagana siiso beesha kuumade. Maaha waxaan baryayna waan mudannahay. Waxaan nahay reer weyn oo ballaadhan, karti badan, aqoon badan, diinta Islaamka iyo Soomaaliyaba in badan u soo gargaaray. Waxaan nahay dowladaha deriska dadka Soomaaliyeed kuwa wakiilka ogaa waanan ugu hiilinahay kuma dhibaataynna adaanan ka maqraati gashanayna iyo ninki wax garab. Madaxweyne waxaan codsanaynaa oon Soomaali ka codsanayna oon la taliyayaashaada ka codsanayna maanta xubinta wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya say u taqaan beesha kuumade in lagu xurmeeyo si Soomaaliya ay bal wax iskaga bedelaan. Walaalahaannana waxaan leenahay wax badan baad xubintaa ku noqnoqoteen haddaad harti tihiin iyo haddaad tihiin sadadaaroodba. Maanta annaga nagu taageera candhuurtiina dib u laqa iyagana intaasaan leh. Hadalladii intii ugu muhiimsanayd odayaashii iga horreeyey ayaa yidhi awalan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay mar labaad doorashadii madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloon mataqaanaya hambalyo u dirayaa iyo bogaadin ra-iisul wasaarihii ka soo shaqeeyey doorashada Soomaaliya in ay si nabad ah ku dhacdo iyadoo in badan oo qardoofooyin iyo dagaalo iyo hadimo iyo loo geystay haddana u dhabar adeegay ee suurageliyey. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddigii ka shaqeeyey ee ahaa fit iyo sit ee ka shaqeeyey doorashada ee si habsami ah u socotiinay. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa madaxweynayaashii nimankii u taagnaa doorashada ee mucaaradka waagii hore ahaa haddana isu bedelay maxaafadka ee iyagana garab istaagay in ay doorashada dhacdo ku dadaalay ee ka qayb qaatay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa labada madaxweyne goboleed Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni hadal badan hama buuxsho. Intaa ayaa mutaqaana muhiimadda ay tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaan kula dardaarmayaa horaana wuu u soo maray xukunka oo wuxuu ahaa madaxweynihii 8-aad ee Soomaaliya soo mara haddana madaxweynihii 10-aad buu noqday. Ha ka faa'iidaysto khibraddii uu ka qaatay markuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynihii 8-aad uu noqday wixii uu soo maray ee qardoofooyin iyo dhibaato soo maray iyo wixii uu qabtay dib ha u xisaabtamo. Wixii horaan uga khaldamay hadda ha toosiyo. Wixii dowladdii isaga ka dambeysay ka halaabayna hadda ha toosiyo. Si fiican mutaqaana ha u shaqeeyo. Talaabada yuusan hirqa bilaabin madaxweynaha. Intaasaan kula dardaarmayaa. Waxaan codsanaynaa annagoo ah beesha kuumade oo aan xaq u leenahay ra-iisul wasaaraha in annaga marka nala siiyo maadaama ay tahay xubin uu daarood leeyahay. Daaroodka intiisa kalena uu soo maray, mareexan wuu soo maray, harti way soo mareen. Hadda annaga ayaa ugu mudan in nala siiyo mataqaana ra-iisul wasaaraha wax barya ahna ma aha. Waa waxaan xaq u leenahay, waa in nalagu xaq dhowraa arinta oo nala siiya annaga kursiga ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad in annaga nala siiya. Xaq baanan u leenahay. Waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa dowladda Kenya oo gobol ahaan Jubbaland suuragelisay inay cagaheeda ku istaagta kana shaqeysay
Soomaaliya ma taqaan u fidisay gacan qaxootigeeda soo dhaweysay hantiilayaasheeda soo dhaweysay maanta waxay noqotay Kenya garabka ugu weyn ee Soomaaliya gacan siya ama qaxooti ha noqoto ama dadka kale ee shacabkeeda ha noqdo ee ganacsi ha noqdo maanta qayb weyn ay ka yihiin wadanka Kenya isla markaa waxa uu ku socotaa Soomaaliya meesha nin kasta oo Soomaali maanta u hanqaltaagayo naftiisa iyo xoolisa inuu ku badbaadiyo ay noqotay Kenya dawladda Kenya ee sidaan u garab istaagteena waan u mahadcelinayaa anaga waxaan ahay magacayga Yuusuf Cabdulle Umar waxaan maanta uga xafadana ay ku saabsan tahay inaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inaan maanta hambalyo u dirno aan u hambalyeyna haddaan ahay beesha kuumada waan soo dhaweynay madaxweynow waan ku soo dhaweynay si farxad leh kugu soo dhaweynay waxaan rabnaa haddaan ahay beesha kuumade wax badan baa Soomaali ka jirtay in madaxweyne la soo doorto raisul la soo dhiso annaga haddaan ahay beesha kuumade madaxweyne weli kamaana soo gelin haddaan ahay kuumade laakiin waxaa ka soo galay daarood daarood baana ka mid nahay waxaanuna maanta baray maristaha oo maanta in nala siiyo haddaan ahay beesha kuumada sidaas aawadeed madaxweynow waxaan rabnaa dowladdaada inay noqoto dowlad loo wada dhan yahay waxaan rabnaa dowladda in laga dhex muuqto meeshan beela badan baa Soomaaliya degan beelay Soomaaliya inaad u xaqiibiso madaxweynuhu waa ku soo dhaweynay Xasan Sheekh Maxamuud annaga haddaan ahay beesha kuumada odayaasha Gaaris maanta waxaan joognaa magaalada Gaarisa waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno si wanaagsan iyo hambalye aan ku soo dirnay haddaan ahay beesha kuumada waxaana doonaynaa haddaan ahay beesha kuumada baray marista wabillahi tawfiiq aniga waa Ismuulid Maxamuud waxaan u maleynaa halkan waa iskugu jira jaaliyadda Jubbaland iyo Uqaashi iyo Ugaasadi reer Gaaris halkaa waxaan rabaa inaan ka salaamo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo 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 marka koobaad saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo qodob waxaan rabaa inaan dareen la hadlo qodobna Xasan Sheekh madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynuhu waxaan u maleynayaa muddo badan waxaad ka soo shaqeynaysaa cadaalad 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 afkaaga ku dheeraaday bilaabankana waxaad deeqdaa cadaalad sababta Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5 hadday Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsato waxaan u maleynaa marna madaxweynaha waxaa helay qayb kamid ah marna prime minister qayb kamid ah marna gudoomiyaha baarlamaanka sidaas ay arrintu isu daba socotay waa silsilad bay ahayd madaxweynuhu waxaan rabnaa annaga meeshan beesha kuumada way maanta waxa halkaan fadhiya oo hambalyada wanaaga badan ku soo direyso waxaan rabaa markaa in aan ku sheego qabiilka magagale ee kuumada waxaan u maleynaa weli Soomaali kama noqonin prime minister sababaha marka hore waa inaad isweydisaa waayo ninku cusub ma tiid saxda waxaan u maleynaa 4 sano hore ayaa dawladda madaxweynaha ka ahayd nin hadda ku cusub ma tiid wadanka bal qoyska waxa u diiday inuu qabto xubinka prime minister waa inay Soomaali weyn isweydisaa aqooyahan buu leeyahay professor buu leeyahay dad caalamka ka soo shaqeeyay buu leeyahay sabab daarood markii la yiro ay laba qoys ugu wareegto marna ay harti qaataan ilaan cali qalifka leer dhulbahanta buu ahay harti buu noqonay marna ma jeerteen qaato marna ma reexaan qaato war hadda qoladan maxaa loo dhigay marka in laga shaqeeyo la yiraahdo cadaalad cadaalad aad ku dhawaaqdo xaggona ay noqoto cadaaladda inay dhan ka rarnaato munaasib ma aha waxaan hambalyo u dirayaa anigu rugcada gaaban weyn xajiraac madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hambalyaan ku diri waxaan anaga codsanaynaa in raisul wasaarahana la siiyo waxaan kaloo hambalyo u diri Axmed Madowe Axmed Islaam waxaan kaa codsanayaa adiga shaqsiyadaada in aad dowladda dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo
oo muddo badan aad dadaal badan aad u gasheen inaad si fiican oo aad ula shaqeyso annagana garbahaadi baan taagannahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xaq annagaa u leh maanta. Xaq baan markaan ku leeyahay ummadda u badan dalkaan nahay, kumadaan nahay, dowladda Soomaaliyana xubin badan baan dad badan baan ku leenahay. Waxaan rabnaa inaan mudda ayada aad ra-iisul wasaaraha nala siiyo. Sidaasaan kugu hambalyeynaynaa shaqo wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan baan kaa codsanaynaa. Axmedow waa salaaman tahay, xasan waa adigana waa salaaman tahay.